shirkadda WhatsApp ayaa qorsheynaysaa in aanay ka noqonin wax ka bedel muran dhaliyay oo ay doonayso in ay ku sameeyso qodobada heshiiska adeegsiga aaladeeda laakiin aradii go'aanka ka dhalatay kadib waxay haatan wax ka bedelaysaa qaabka ay u wargeliso dadka adeegsada aaladeeda WhatsApp-ka. Bilowgii markay arintan shaacisay January, malaayiin qof oo adeegsan jiray aaladeeda ayaa u wareegay aaladaha shirkadaha la tartama WhatsApp taasi oo culays badan shirkadda ku noqotay. Shirkaddan ay leedahay tan kale ee weyn ee Facebook ayaa hore u shaacisay in warar qaldan laga baahiyay isbeddelka ay doonaysay in ay ku sameyso hab isticmaalka macaamiisha ee shirkadda WhatsApp. Laakiin waxay haatan sheegtay inay ka fiirsatay sida habboon ee ay ahayd in ay isbeddelka dadka ugu sheegi lahayd, taasi oo mar kaleeto walaac hor leh guud ahaan bulshada caalamka ku abuureysa. Sida loo dhigay erayada digniinta ee wargelinta ahaa ayaa markii hore dhaliyay cabsi ah in WhatsApp xogta shaqsiga ah ee dadka adeegsada aaladeeda ay la wadaagayso shirkadda Facebook. Xaqiiqadiisa isbeddel yar un baa arrintan ka hirgalay dadka adeegsada aaladda badankood waxa ay markii horeba waa ay ogolaadeen oo markay arkeenba way aqbaleen halka kuwa kaleetana ay soo baxday iyagoo aan wali aqbalin arinta la xiriirta wax ka bedelkan kadibna gabi ahaanba ay diideen. Si ay mar labaad isugu daydo in ay dadka u qanciso WhatsApp, waxa ay mar kale toddobaadyada soo socda ku wargelin doontaa isbeddelka dadka adeegsada aaladeeda Facebook. Waxa ay macaamiisha ku dhiirigelinaysaa in ay fahmaan marka ay cusboonaysiinta aaladda ay sameynayaan waxa isbeddeli kara iyo weliba waxa aan isbeddeli doonin ee sidiisa sii ahaanaya. Fariimaha wargelinada macaamiisha waxay ku gaarsiin doontaa si shaqsi ah oo qofku uu ka akhrisan karo aaladdiisa. Qorshahan cusub waxaa loo mudeeyay in uu dhaqan galo 15-ka bisha May ee sanadkan 2021. Dhanka kale, shirkaddu waxa ay bishan February bilowgeedii shaacisay in aaladdeeda aanay ku shaqayn doonin malaayiin taleefona. Taleefoonada ay soo saareen Android iyo iPhone ee ku shaqeeya barnaamijyada uu waqtigoodu dhacay ayaanan ku shaqayn doonin bartan ay leedahay shirkadda Facebook. WhatsApp ayaa sheegtay in tallaabadan ay lagama maarmaan noqotay si loo xaqiijiyo ammaanka dadka bartaasi isticmaalaya. Barnaamijka uu ku shaqeeyo WhatsApp-ka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa barnaamijyada qadiimiga ah ee aan la cusboonaysiinin amaba lagu shubay telefoonada cusub. Inta badan dadka isticmaala bartaasi ayay u suurta galaysaa in ay cusboonaysiiyaan barnaamijka uu telefoonkoodu ku shaqeeyo si ay u sii wadaan isticmaalka adeega fariimaha ee shirkadda WhatsApp.